jirkani jaraa'ida sida wada jirka uu qabteen mas'uuliyiinta nisa sare ka tirsan xisbi mucaaradeedka u ciday ayay waxay ka hadleen khilaafki dhexdooda ka dhaxay kaasoo ay sheegay inay xaliyeen khilaafkaasi ay soo afjareen waxaana mas'uuliyiinta kaasi ka hadashay carabka ku adkeeyeen inay soo afjareen khilaafki ka dhaxay dhexdooda isla marahaantaana ay ka warameen sida uu soo afjareen iyo waxyaabaha ay ku wada hadleen intii ay soo afjareen khilaafkani waxaana hadaladii ka mid ah sidaasan runtii aan uga diidnay mas-uuliyiintaada xisbiga inta badan aan ku soo wada jirnay inay ugaraansaa iscasilaan aan uga diidnay dee insha allah tartankuna wuu bilaabi doonaa marka de xisbigana runtii dee waxa weeyaan tartan adag baan sugayo aan la geli doona labada xisbiga kale kulmiye iyo wadaniba dee marka inaanu boorka ka tunno oo aanu dib isku habeyno insha allah inteedii joogtay iyo qaar kaloo badanba lagu soo biiri doonaba inaanu dib laba kacayn u sameyno dee tartanka xisaabta kale aan la geli doonaan u diyaar garowno aynba waajibkii nala muuqday aynbaan waajib ahaan nala muuqatay dee markaa insha allah guntidaanu dishes ka dhigi doonaa waanan ku faraxsanahay mar labaad inay axsaabtiida saaxiibadeedii maxamed xasan shabaas iyo cabdidool iyo aadam iyo intiiba in iyaguna ay naga aqbaleen oo ay noo soo noqdaan waxna muhiima aan ku faano xisbigana runtii kaalin mugle oo muuqda kaga jira dee markaa insha allah billahi alkariim aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa inay mar labaad naga aqbaleen tartankaanu geli doonana insha allah rag aan u iswaajahno oo aan dhinac ka wada jihayno dhinac u wada erino kubadda ay noqon doonaa haddii ilaahay nafta nagu simo cabdinaasir baa dhameeyey sidaa uu sheegay weyaan cabdinaasir xalay iyo habeen horeba guddoomiyaha xisbiga uu nala soo hadlay dabadiiyo gudeenaa madaxdii xisbiga iyo taageerayaashii dabadii gudubana way nala soo hadlayeen iyagoo danaynaya xisbiga iyo guushiisa aad baan ugu mahadnaqayaa dabadiiyo gudo intii nala soo hadashay hawsha ka hawlgashay intii ka xumaatay arrinkaasay dhaawax ku keentayna waan ka raaligelinay laakiin waxaan u jeednay oo keliya xusbi ka baxa maaha xusbiga inuu dhegeysa wax maqlo xusbigu kor u kaco oo kor u tooso xusbigu taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisuba kor u toosaan ayay is-xasiliyaadeedu ahayd tiina waanu helay waanu ku guulaysanay xusbigii oo dhan wuxuu istaanba u yahay inuu shaqeeyo waanaanu ka aqbalnay khilaafkii ilaahay xusbiga aanu annagnoo isku casilina wuu soo afgo-ay guddoomihiina insha allah wuu imanayaa waananu ballansannahay hawshayduna saasay ku dhammaanaysaa cud ahaan ucudna waa ucudeedii wax meel kale tegee ma jira fikirka waa isuqat waxay somali tiraada maan rag waa madciyaa afkood ee bini aadmigu cid walo ka meel kasta joogtaana way fikir isku qaban kartaa annaguna tiim ubaan la mid nahayn maantana waxaanu nahay ucid ucid baananu nahay wax kale socdaana ma jiraan waanu ka aqbalnay xilka arrintaa ay naga diideen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi raash telefishinka caalamiga ee kalsan gudaha magaalada hargeysa